dhalinyarada jaamacada ka baxaya shaqala'aantu ay ku haysay magaalada berbera oo saaka bannaanbax ka sameeyey afaafka xafiiska bara saabka gobolka saaxil oo la hadlay saxaafadda ayaa cabasho ka muujiyey shaqaale si fakhaldan loogu qaadanayo eribootka magaalada berbera kuwaasoo ilaa maalintii shalay ahayd kulanno xog waraysi ah lagula qaadanayo hotel mansuure magaalada berbera shaqaalahaasoo ay sheegeen in laga soo qoray magaalooyin ka baxsan gobolka saaxil bannaanbaxayaashan oo isugu jiray haween odayaal iyo dhalinyaro ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland waxaana ay sheegeen in iyagoo la daalaa dhacaya duruufaha xeebta ee xagaaga iyo shaqo la'aantaasi markasta fursadaha shaqo ee cusub ee bannaanada laga soo qoro magaalooyin kale isla markaana ay ka qatan yihiin dhalinyaradii wax u soo baratay guud ahaanba gobolka saaxil bannaanbaxayaashaas oo ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxaan cabasho la hortagnay xafiiska bara saabka gobolka saaxil waxaanu ka cabannay shaqaalo daba keena oo meel allaalo meel laga qoray iyo meel allaalo meel ay ka socdaan aanaan garanayn annaga waxaan nahay dhalinyaradii magaalada ku kortay ku dhalatay ku barbaartay waxna ku baratay kula dhaqan kula xagaasataa kuleel iyo xagaa kastano aan ka bixin waxaanu xaq u leenahay deegaan ahaan inaan ku helno saamigaygii haddaanu ku weyno imtixaan haddaanu ku weyno reernimo waxaanu annagu halkan kaga cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa waa shaqaalaha hargeysa laga soo waaridayo hadday dbo noqoto hadday brefod noqoto haddii qof farta loo taago hargeysa nagaga yimaadaa cabashooyinka hore oo aanu qarsinaynay baa jira oo ay ka mid tahay shaqo qaran ardayga maanta soos wax ka dhigtaa ee shahaadada laascaanad ka yimi ama ceerigaabo ka yimi soos shahaado saaxi inuu ila sitaa wuxuu ku cidhiidhaya ardaygii gobolka degnaa kama cabanayna waa muwaadin soomaaliland wax ka bartay gobolka saaxil waanu ku soo dhaweynaynaa laakiin waxaanu diidaynaa ninka shaqaalaha laga keenayo hargeysa isagoo shindadiisii sita interfiyuga ku gelaya ee aan deganayn ee albeerkooyinka magaalada buuxiyey waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xildhibaanadii saddex labada gole la doortay waxaan leeyahay berberi ninkaa u maqan qaranka berberi xaqa ilaahad waa la waayey inamaa lala galay maansoor oo shaqaalo la qoray annaka oo berbere ka shaqaynaa iyo dhallinyaradii dhammaan berbere ka shaqaynaysana ma hayaan meel alaali meel ay ka shaqaya wasiir baa soo qoray waxaa soo qoray xildhibaan waxaa soo qoray kan baa soo qoray berberna dadka ka shaqaynaya annaga oo dikada dhexdeeda degan baa weyne shaqo oo aana cidi waxba aanu ku wareysanayn mid kastana waxaa soo qoray xildhibaan mid kastana wasiir baa soo qoray halka waxaan kala hadlaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland haddii wax ka qaban waayo berbera wallahi oo bilaa hotel lahay birutala mutaharaad weyn baan samaynanaa sheegagabaan gubaynaa dikada waa nololina wallahi oo bilaa hotel lahaya waxaanu ka cabanaynaa shaqola'aan baahsan oo gobolka wajahday gobolka dhallinyaradiisu way buuxdaa xagaa kama baxdo kuleylka dhacaya iyagunbaa ku nool haddana waxa weeyaan inan yaroo meel qabow joogo ku raacaysanaya ayaa la keenayaa miyay qaban kari waayeen inamada halkan gobolkan u dhashee jooga waa maya waxa weeyaane waxaana gabay horta labada wasiire ee ugu jira dowladda gobolkan ayaana gabay male agaasimayaashaa kuwaa dhaamaba ee agaasimayaashaan fariin u diraya waxaan leeyahay gobolkana laga soo gaadho tacadiga iyo waa gobol agoomoomay oo ka agoomoomay raggii ka soo baxay maanta waxaad aragtaan in dhallinyaradii gobolka o dhan halka taagantahay iyagoo cabashadooda ku muujinaya dhibaatee ka jirta gobolka gobolkan agoomoobay ee baabaay ee hadday odayaal tahay iyo hadday tahay cidda ka soo jeeda ee dowladda ugu jirta ee aan xaqa u lahayn lama arag iyagoo akadamigii ay joogaan oo aanay marnaba ka bixin in marba inaan soo dhiib walba loogaa in lasoo taraskaro stiil la qoro tan imika socota mid la yaree maha marka koowaad calaamta u horeysa horta waxaan saarayaa niba waxay qabsan adaarayaasheen awoowayaasheen aabbayaasheen waa qodob wayna dayaceen war maanta ceeli looma qodna wallahi kimaad aragtaa oo habeen maalina horda sayirtii baktiyaaya cid ka hadlaysaa male magaalada igu agoomowday halkaasoo arkaysaa dhiib bu waro maalin walba waxa la keenaya lama baro ayaa la keenaya kuwaagiina waxa lee dhismi ka dhiga maanta waxaanu isku soo baxnay oo aanu kula yeelanay barsaaba gobolka saaxil ayaanu kuwan la yeelanay dabeetu wixii loogu jawaabay waxaa dadkan soo qoray shaqaalaynta waxa hay-adda shaqaalaha way ka madax bannaan tahay hay-adda shaqaalaha way ka madax bannaanta waa shirkad gaara howlwadeennada gobolka saaxil waxaan leeyahay dadka saaka halkaa tubani waxa weeyaan dadkii deegaanka saaxil ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee xaq u lahaa waxa la yaaliya wixii shaqa ahee halkan laga qabanaya inay ka qabtaan muddo badan oo intaasoo sannadooda waxaadna haystay ajaanib nooc walba leh oo wastaad leh oo nijaar leh oo kuuli leh
oo wax kasta leh. maantana waxaa bilaabmay kuwii joogay oo fadhiyay in qaar kale laga keeno dhul kale oo aan ajaanib ahayn, laakiin dee gobol gobol lagu soo raray baa halkan ka muuqda. Waxaan u sheegayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay noqotay berbere meel lagu soo tashado gobol kasta oo iskaga yimaaday shaqaalaheedu iyagoo ay joogaan ardaydii akaadamiga ahayn. waxaan leenahay madaxweyne, arrintan haddaad wax ka qaban weydo waxaa dhici doontaa berbere oo mudaharaada. waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, arrinta imika taalla waxa weeye arrinta mudaharka ee eriboodka. waxaa jira shaqaale in la keenay shalay oo Hargeysa laga soo daabilay iyagoo jooga dhalinyaradii gobolka Saaxiil u dhalatay. saaka xafiiska waan golleeyay bara saabka kulan baan la yeelana isaga iyo ciidankii qaranka iyo bara saabka waxay nagu jawaabeen inaanay waxba ka ogeyn tii shalay dhacday. maamulka gobolka ayaan ogeyn tii shalay dhacday inaanay waxba ka ogeyn. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halkan waxaa nagu sheegayaa mudane Muuse Biixi, dee horta qaadan mayno anagu nimadeere Hargeysa laga keenayo iyo waxan inaadar waxaasoo dad iyo waxaasoo tv waxa ka hadlayaan waa berberaya xaaladeeda maanta taagan. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay mudane madaxweyne, haddaad wax ka qaban weydo cabashada dhalinyarta gobolka Saaxiil, annagu ka gobol Saaxiil ahaan tikidda macdanta Soomaaliland iyada dabolan bay kasoo degtay, iyada dabolanna wayna dhaaftaa. haddaana dhalinyarta gobolka Saaxiil taasaa la isweydiin doonaa. cabashooyinka fursadaha shaqo ee ka banaanaaday magaalada Berbera ayaa ahaa qaar kasoo tarayay muddadii 3 sano ee ugu dambeysay, iyadoo aan la garanaynin meesha lagu soo qaybiyo ama lagu soo qoro dadka loo qaadanayo shaqaalaha iyo sifaha lagu qaatay. Gamti Cismaan Cali, Warar Kooriyaal TV, Berbera.